lasoo dhaafay iyo isbuucii u dambeeyayba waxaa gobolka Hiiraan ay ka socday howlgallo nimanka argagixisada ahaa ee nabadiidka Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanadaas. Waxaa sidoo kale howlgallada barbar socday kacdoonno ka dhan ah argagixisada oo dadka shacabka ah ay abaabulayeen oo meelaha qaar ay ku dagaalamayeen iyaga iyo shacabka ee guulo fara badan ay shacabka ka soo hoyeen. Marka howlgallada sidii loogu talagalay ayay ku socdaan, waxaana deegaano in ka badan 20 ee kor u dhaafay tuulooyin iyo deegaanada loogu xoreeyay nimankan cadowga ah, waayo muddooyinkii u dambeeyay waxay gacanta ku hayeen deegaanadaas, waxayna inta badan ay xakameynayeen ama ay diidayeen socodka degmooyinka, waxayna yacni cunuqabateyn saarayeen degmo walbo, waxay u diidanayeen shacabka inay iskaga kala gooshaan. Sidoo kale waayihii dambe waxay aad u kordhiyeen xasuuqa iyo cunuqabateynta iyo cadaadiska ay saarayeen dadka shacabka ah, waxaana ka dhashay markii dambe markii ay geysteen gabadfallo waaweyn oo ka mid yihiin inay ceelashii ka gubeen, sidoo kale ay baraakadihii biyaha raxmadda ee lagu kaydsanayay ay ka aaseen, sidoo kale ay dhac bareer ah ay u geysteen hantidooda iyo xoolahooda, tuulooyinka qaarna ay gubeen. Marka cawaaqib xumadii ay arrimahaasi ka dhalatay ayaa keentay inay dadka shacabka ah ay kacaan ay iska qaadaan heeriyada ama gumaysiga nimanka argagixisada ah ee naf iyo maalba waxba aan kala reebanaynin, iyagoo aan kala saarin waayeel, dhalinyaro, haween iyo caruurba. Oo aad arkayseen dadka xasuuqa ay u geystay inay ku jireen dad ka yar ama caruur ka yar 4 sano, meeshaas ayayna ka caddahay nimanka argagixisada inaysan cidna u aabiyelin. Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool deegaanada qaar ee qabsadeen ciidamada dowladda. Waxay soo tabinayaan in sidoo kale ciidamada qudhooda ay geysanayaan gabadfallo, tusaale ahaan ciidamadu ay gubayaan isbitaalada qaar. Maxaa warkaasi ka jira? Waa mahadsan tahay. Ciidanka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda way ka duwan yihiin jamhado ama argagixisada dhaqankooda ma lahan. Ciidamada dowladda aniga la howlgalay goobo badan oo dagaalna la tagay, asluubtooda iyo dishabilinka ciidanka ay qabaan waa mid aad u sarreyso. Meelaha hadda waxa laga soo sheegayo sida Shaw oo kale howlgallada ugu dambeeyay ee laga sameeyey nimanka argagixisada ah ayaga ayaa goobaha qaar intay qaraxyo ku diyaariyeen ugu talagalay markay ciidamada ay deegaanka galaan si ay baaritaanada markay ku guda jiraan inay ku dhibaateeyaan. Qaraxyadeena alxamdulilah intaas ciidamada aysan goobihii gudaha u galin ayay qarxiyeen. Horena waxay u gubeen ceelal, ceelka hadda matoorkiisa la gubeen wuxuu la mid yahay ceelashii hore argagixisada burburisay. Waxaan leeyahay marka argagixisada waxay rabtaa inay iska horkeento dadka shacabka ah iyo dowladda, maadaama hadda iyaga iyo shacabka iska hor yimaadeen, waxay rabaan inay dagaalka ay barbagaando u bedelaan oo iska weeciyaan kacdoonka shacabka oo ay kusoo jiheeyaan shacabka iyo dowladda si ay usii xakameystaan goobaha ay kusugan yihiin. Marka waxaan leeyahay warkaas waa war argagixisadu ay faafisay. Waxaa tahay wasiirka amniga heer shabeelle, howlgalkan iyo kacdoonka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan qorshe noocee ayaad ka leedihiin? Qorshaha aan howlgalladan ka leenahay wuu ballaaran yahay. Qorshaha ugu weynna waa in nimankan nabadiidka argagixisada laga sifeeyo dhammaan deegaanada gacanta ay ku hayaan. Waana rajeynaynaa insha allah inay Hiir Shabeelle noqoto deegaankii ugu horreeyey ee nabadiidka lagu xoreeyo. Saasaanta iyo qaababka hadda ay ku socdaanne waay waxay ogtihiin dhammaan beelaha gobolka dego, Hiir Shabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan guud ahaan way is abaabuleen beelaha, waxayna diyaar u yihiin inay hantidooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba ay ka badbaadsadaan nimankan manaxayaasha argagixisada ah ee waayihii dambe lasoo baxay dhaqamo aan Soomaaliya guud ahaan dalka laga aqoonin oo aan arrimihii hadda aan soo sheegna ah. Marka waxaan is leenahay maadaama aan garab weyn aan ka helayno shacabka ee ku dhaqan guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan deegaanada hadda howlgallada ay ka socdaanba inay noo fududeynayso inaa howlgallada sida ay ku socdaan ee quruxda badan leh ay kusii socdaan. Saakii ugu dambeysaba warka farxadda leh ina soo gaaro wuxuu ahaa in nabadiidka xali la xasuuqay oo deegaanka Abuurey oo 20 kilomitir Buluburta u jirto ayaga oo gurmad iyo isku abaabula in laga war helay ciidamada xoogga iyo ciidanka dhammaan amniga
deegaanada isku sugan ay weerar ku ekeeyeen meelihii isku abaabulayay argagixisada dagaal adag oo halkaas ka dhacayna ay u suurto gashay ciidamada huwanta ah inay ku gacan sareeyaan cadow argagixisadan oo halkaas uu ku jabo. Marka howlgallada hadda sida ay ku socdaan iyo xoogaha la helaayo ayay hordhac u tahay in dagaalkaasi qorshayaasha laga leeyahay ee guulo uu ku dhammaan doono, maadaama xoogaha meel alla meesha argagixisada ay isku abaabulayaan ama ay rabaan inay weeraro kasoo qaadaan ay nala soo wadaagayaan dadka deegaanka. Taa ayaana noo suurto gelinaysa, waayo markii hore ma heli jirin xogtooda cabsi laga qabay awgeed, laakiin hadda waxaa lagu dhiiraday in gudahooda aan xoogo badan aan ka helno maadaama dadka shacabka ay nala shaqeynayaan. Waana ku ammaanaya, waana ku dhiirigelinayaa inay sii laba jabaaraanne, waan ugu baaqayaa bulshada iyo dhammaan dadka shacabka iyo qabaa'ilka deegaanada isku sugan. Universal ahaan waxaan helnay xog ah in Al-Shabaab ay doonayaan in ay wadahadal la furaan qabaa'ilada la dagaalamaya si kacdoonka loo yareeyo. Saameyn noocee ah ayay tani ku yeelan kartaa dagaalka ama howlgallada ka socda gobolka Hiiraan? Nimankan ma filaynin kacdoonka siduu hadda ku bilaabmay inuu ayaga cawaaqib xumo aada u daran ay kala kulmi doonaan. Waxay waayihii dambe isku dayeen inay dadka jihada ay ku socdeen ay ka wareejiyaan. Waxaa xoog badan aan ku haynaa in qabaa'ilada qaar ay la kulmeen odayaal dhaqan oo ayaga ay samaysteen ma ahan odayaashii saxda ahaa. Qabaa'ilada kalena sidaasi qorsheynayaan. Alxamdulilah, waxaa aaminsannahay oo Ilaahay mahadiisana ugu shukrinaynaa in shacabka iyo qabaa'ilkaba dhaqankooda iyo ganacsatooda iyo siyaasiyiintoodaba ay sidii hore ay ka wacyi sareeyaan, ay garteen in horumarka nolosha bini'aadamka ku tiirsan haddii ahaan lahayd adeegii dowladda, haddii ahaan lahayd adeegii bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo goobihii hay-adihii loogu talagalay ay gaari lahaayeen, inay in ka badan 10 sano ay nimanka cadowga ah ee deegaanada qaar ay yacni ka hor istaageen, taasoo deegaanadii dib u dhac weyn ay kala kulantay xagga horumarka. Marka bulshadii meelay hadda ka noqoto ma taagno, waxay diyaar u yihiin inay cadowgan iska dul kiciyaan. Qabaa'iladii odayaasha qaar ay ayaga samaysteen la kulmayna, hadee nina adi aad samaysato waxaa jeceshaw ayuu kuu sheegayaa. Laakiin markaan la hadalnay dhanka kale, dhaqankii xurta ah ee madaxa bannaanaha wuxuu noo sheegay in dagaalkaasi ay diyaar ay u yihiin, welina ay heel yaho ay dowladdu la garab taagihiin. Marka ma jirto ilaa hadda beel si yacni wadajir ah u ogolaatay wadahadalladii ay soo jeediyeen. Dhammaana beelaha Soomaaliyeedna ku ammaanayna sidaas iyo si lamid ah inay u diidaan oo nimanka cadowga laiska dhiciyo. Gobolka oo dhanna ayuu ka socdaa abaabuladaas iyo howlgallada ah. Reer walba iyo qabiil walba iyo bulsho walba gaar u degan magaalo waxay diyaar u yihiin inay cadowga iska kiciyaan. Waxaana ugu ballan qaadeynaa sida ay ugu soo kala hormaraan dagaalka iyo sida ay ugu soo kala hormaraan xoreynta deegaanada, in mashaariicda dowladda ay u gaari doonto deegaan walba cadowga iska kiciyana aan gaarsiin doono hay-adihii loogu talagalay adeegyadaas, haddii aan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, iyo biyihii iyo horumaradii kale ee dowladaha yacni dowladda ay fulinaysay. Deegaanada kalena inay deegaanadaas ku dabadeysan doonaan ayaan rajeynaynaa. Horena waa u sameynay deegaanadii hadda waxyaabaha dhibaatooyinka laga geystay haddii aan lahayd ceelasha iyo guryaha laga gubayna dowladda way gaarsiisay adeegyadii loogu talagalay. Waxaana dib iyo dayactir iyo dib u qodisba lagu bilaabay ceelashii, gargaarkii bini'aadinimona wuu gaaray. Waxaan ognahay abaaro 2 sano lasoo dhaafay inay isdabayaal u ahayd Soomaaliya guud ahaan. Abaarahaasna insha allah wixii dowladda kaga aadanna way ka geysan doontaa. Horena waa u gaarsiinay gargaarkii bini'aadinimo, waana rajeynaynaa inta dhimanna inay soo dhammaystirmi doono. Marka guud ahaan waxaan leeyahay howlgallada garab ayay u yihiin qabaa'ilada Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo in qabaa'ilada qaar ee hadda dagaalka kula jira Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay wadahadal la furaan kooxda Al-Shabaab, maxaa tallaabo aad qaadi doontaan? Dabcan dagaalka wuxuu hadda dagaalada hadda socdo xooggoodu waxaa bilaabay dadka qabaa'ilka ama is-abaabulay dadka shacabka ah. Ma rajeynayna marka xanuunkii shalay ay yacni u diideen ayaa taagan. Ma rajo kamaba qabnaba in qabaa'ilka Soomaaliyeed ee sidii hore ee Shabaab ula macaamilaan ama ay yacni u aqbalaan in deegaanadooda ay kula noolaadaan kama sugeyno. Shacabka iyo qabaa'ilkaba waxaan ka sugeynaa in howlgallada ay sii socdaan oo ay ku sii fidaan gudaha Shabaab, waayo waxaan hadda ognahay in meelaha ay argagixisada ay kusugu yihiin dhammaan ay geeda ka yihiin, ay ka cararayaan, ay qax ka yihiin, oo ay kala baxeen raggii ugu sarsareeya oo saraakiishooda ahaa ayagoo
usii gudbinaya gobolada kale ee dalka. Meeshaas waxaa kaaga cad marka inaysan rajo ka qabin inay Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, inaysan rajo ka qabin Shabaab inuu sii joogo dhaqdhaqaaqa socda awgood. Waxaan rajaynaynaa in propagandada iyo isku dayga iyo niyijabka ay Shabaabka wadaanne inay dadka dhegjala u sii doonin, in isku duubni yacni qabaailka ay dagaalka u wada galaan sida hadda ay kusii wadaan, ay kusii yacni laba jibaaraan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu faa'iidaysto argagixisada. Waxaan ognahay inay qorsheynayaan inay qabaailka isku diraan oo ay dilal geystaan si dagaalka ayaga ku wajahan ay iska weeciyaan. Waxaan idinka codsanaynaa hadday dhacdo inay bilaabato abaabulkaas oo argagixisada ay soo wado inay gudaha reeraha dhexdooda ay ka geystaan dilal, in qabaailka Soomaaliyeed ee arintaasi ay dhaqan iyo xeerba ay ka yeeshaan, inta howlgalladan ay socdaanne aanan isku dilin qabiil qabiil kale uusan u dilin, nin walba oo geystaana dil in gacanta dowladda lagu soo wareejiyo si howlgallada iyo abaabulka socda aysan shacabka ugu niyijabin, dowladdana ay awoodda ay u saarayso dagaalka argagixisada oo kala dandaalmin. Taas ayaan ka codsanayaa waxgaradka iyo qaasha iyo dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed. ilaa meeqaad isleedahay wasiir way idinku qaadan doontaa maka maamul ahaan Hirshabeelle iyo sidoo kale shacabka deegaanadaasi inay Al-Shabaab ka saaraan goobaha ay hadda ku sugan yihiin ama guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle? Dagaal sidiisaba waa u dheeraan karaa, wuuna gaaban karaa. Qorshihiisa inta badan waxay ku xiran tahay sida howlgallada ay u socdaan. Labadii bilo hadda lasoo dhaafay oo dagaalada ay socdeen, guulo fara badan ayaa laga gaaray. Deegaano aan la filaynin sidaas dhaqsiyaha badan leh in gacantooda ay ka bixi doonaan ayay gacantooda yacni ka baxday, gacanta dowladdan kusoo wareegtay. Waana rajaynaynaa howlgallada hadda ay ka bilowday aagga Buuleburti inuu soo afjari doono isbuucyada soo socda. Nimanka argagixisada waxaa leeyahay labada isbuuc soo socoto inay isku furmi doonto magaalada caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar ilaa iyo Beledweyne. Wadadaas dheer ee Buuleburti Beledweyne isku furmi doonto. Buuleburti iyo degmada caasimadda dowladda Hirshabeelle Jowharna ee hadda ay isku furantay already. Marka waxaan isleeyahay labada isbuuc ee soo socoto gaarigii ka soo baxo Beledweyne wuxuu si nabada ku imaan doonaa caasimadda Hirshabeelle, gaariga caasimadda ka baxana wuxuu si nabada ku tagi doonaa magaalada Beledweyne. Qorshaha ugu weyn ee howlgalkan laga leeyahay ayaana ah isku furanka wadadaasi dheer iyo inay isku socodka degmooyinka ay xoroobaan. Dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacay aagga Beledweyne la socoto waxaa kala xirnaa Matabaan iyo Beledweyne, Beledweyne iyo Maxaas, Maxaas iyo Matabaan. Hadda waxaa isku furay saddexdaas degmo aan kuusoo sheegay, aniga ayaan kusoo safray. Haddana waxaan rajaynaynaa sidaasoo kale inay isku furanto Buuleburti iyo Beledweyne, Buuleburti iyo Jowhar, si dadka iyo shacabka iyo adeegyada dowladda iyo gargaarkaba si nabada ee deegaanaasi ay u gaaraan. Wahagaakaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Maxamed Akhayre, waxa uuna marti ku ahaa barnaamijka bandhigga ee telefishinka Universal.